wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka madasha dhalinyarada todobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed. Barnaamijkan todobaadkan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa wacyigelinta bulshada iyo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin. Waxaana todobaadkan barnaamijka marti noogu ah cabaas cabdi maxamed oo dadku ay u garan ogyihiin cabdirabi cabaas. Intaanu barnaamijka usii gudagelin, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka soomaaliyeed. Waa mahadsantahay xuseenow, aad aan ugu dhowahay barnaamijka, waana kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijkan igu soo cajuntay. Wayahay cabaas, marka ugu horeysa waxa tahay dhiirigeliye weliba dhanka diinta dadka ka wacyigeliya bulshada guud ahaanba, maxaad ku dooratay ama aada ugu gaar noqotay inaad arrimaha diinta si gaara bulshada soomaaliyeed aada ugu wacyigeliso? Aada u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan ku doortay inaan arrimaha diinta aan u weecdo dhowr sababood. Horta marka koowaad, anaga waxaan ahay dad islaam ah. Ilaahay subxaana watacaala sababta ugu horreysay naloo abuurayna waxay tahay in asaga aan caabudno oo yacni aan ku toosnaano, kadibna adduunyadeena aan u shaqaysano. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed marka isticmaalayaan baraha bulshada, waxaad moodaa in sektarada kale ama qeybaha kale aada xoogga loo saaray, oo qeybtaana masaajidda iyo meelaha lamidka loo gaar yeelay oo laga tegey. Waxaan jeclaystay marka in aan laga tegine qeyb walbo nolosha ka mid ah ay bees u noqoto diinta iyo wacyigelinteeda, oo dadka halkaan imaanaya jaanis iyo fursad ay ka helaan ay wax badan uga baran karaan iyagoo media ku jira arrimihii diinta wixii la xiriiray. Waayahay, marka goormee soo bilowday in wacyigelintan aad hadda bulshada u sameyso, aad soo gudbiso, weliba aad kusoo gudbiso bartaada gaarka ee Facebook-ga, adigoo bulshada guud ahaanba la wadaagay? Runtii waxay bilaabataan dhihi karaa sanadkii 2018 dhexdeeday bilaabatay. Muddo hadda aad 3 sano iyo xoogaa ah waa ay socotay. Intaasna mar walba marka dambeysa waxay sameynaysay horumar iyo inay dadku arrintan ay la qabsadaan ama ay hore u socoto. Wayahay, si wax badan aan uga fahanno wacyigelinta aada sameyso iyo sidaad bulshada ugu wacyigeliso, dabcan dad badan oo bulshada ku yaqaana ayaa jira. Marka ugu horeysa, haddii aad adigu isqaaxdo waqtigaad dhalatay iyo muddadii aad cilmigaa baranaysay iyo waayihii waqtigan ka horreeyay intaadan bilaabin wacyigelinta iyo xaaladahaaga? Horta aad umaadsan tahay, taariikh saas usii fog oon leeyahay oo ka sheekeeyay ma jirto. Laakiin anigu waxaan dhashay dabayaaqadii qarnigii 20aad. Intaa kadib waxaan ku dhashay gobolka Mudug, waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadeydii maadiga iyo diinigaba inteeda badan aan ku qaatay. Culumta diinigana waxaan bilaabay yacni yaraantaydii. Aabahay baa ku adri lahaa ilaahay khayra ka siiyey, oo mar walba jeclaa in xagga diinta xooggeeda u bato kadibna maadiga. Marka culumta diiniga xalaqaadka ayaan ka baran jiray masaajidda iyo goobaha lamidka ah. Maadigana lafteedu waxaan ka baxay jaamacadda Soomaaliya, aan ka bartay public administration, kadibna waxaan darajada masterka aan ku diyaariyey dalka Bangladesh. Waxaana bartay cilmiga loo yaqaano development study. Muddo maxaa la yidhahday aan isleeyahay intii caqliga aan lahaana waa ku dhex jiray culuumta maadiga iyo diiniga intaba. Taasaa marka taariikhdeedu waa iska kooban tahay. Hadda wax badan oo ka sheekeeyo ma jirto. Waayahay, dabcan labada dhinacba waa ku xoogan tahay maadiga iyo diiniga waxbarasho ahaan. Oo tan maadiga waxaa ka gaartay heer master ah, oo weliba aad marka da-daada agekaaga loo fiiriyo aanad u qalmin dhalinyarada oo dhalinyarada saagaga ah. Marka cabdirabiyo, dabcan arrimaha diinta ayaad bulshada ka wacyigelisaa, dhowr muuqaal aad soo gudbisay oo barahaaga aad ku baahisayna, nin dhalinyaraha tahay oo uma eki dadkii wadaadadii ahaa oo cilmigaa looga bartay iyo in dadka ay wacdiyaan looga bartay ma jiid, muuqaal ahaanna uma ekid. Marka sidee bulshadu isku dhigi karaan ama ay ku aamini karaan yarka wuxuu gudbinaya? Okay, aad umaadsan tahay, waa su-aal runtii muhiim ah oo laga yaabo inay dad badan isweydiiyeen, mararka qaarna la iweydiiyo. Waxaan jeclaaday inta badan dhalinyaradu muuqaal gooniya oo ayagu u gaaray leeyihiin, wadaadaduna muuqaal u gaarahay leeyihiin. Marka dadku markii khamiiska iyo cimaamada waa sunno, waana shay wanaagsan, ay arkaan asal waxay u celiyaan masaajidda uun. Waxaa laga yaabaa marka qaar badan oo cilmiga yaqaana oo inay cilmiga gudbiyaan jeclaan lahaa ama inay cilmiga dadka la wadaagaan, inay muuqaalkooda aan u ekayn yani khamiiska cimaamadii aan hubi oo aynay xiranaynin darteed uga gaabsadaan. Marka waxaan rabaa yani fariin ay u tahay in yani adigoo shaqadaada caadiga wata
adigoo waxbarashada caadiga wata, adigoo haddaad doontid makaanig oo gawaarida samaynaya, haddaad doontid bajaajtaada wata ama dukaankaaga iibsanaya oo labiskaaga caadiga xiran, wixii cilmi ah ood garanayso inaad dadka u sheegi karto oose shardi aysan ku ahayn inaad khamiis ama cimaamad soo xirato. Saas darteeda marka waxay u kaliftay maadaama bulshadii ama dhallinyaradii social media joogtay aan wax u sheegayo inaan ayagii dhex galo oo mid ayaga ka mid a aan noqdo oo ayaga aan u ekaado oo ayaga aan la saaxiibo. Markaas waxaa imaanaysa kalsooni aniga iyo ayaga dhexdeenna imaata oo ay ku dhiiradaan qof ayaga ka mido inaan ahay, laakiin haddaan khamiis ama cimaamad aan xirto waxba kagama duwanaanaya wadaadada masaajidda joogay oo kaleeto, xoogaa marka gaab ama firaaqo aa dhexdeena aa soo gelaysa. Taas darteeda u doortay. Dabcan waxaa u fahmay waan samayn karaa, laakiin waxay tahay dhiirigelinaa iyada laftirkeeda. Aad iyo aad aad yani dhallinyarada ka mid ahaado yani aanan ka bedelmin ayagii, isla markaasna waxa aniga aan garana aan u kordhiyo waxa ii kordhiyaan yani aan ka qaato. Saas darteedan aan u doorbiday. Waayahay cabdurabi, baraha aad kusoo gudbiso Facebook, bartaada Facebook aad kusoo gudbiso arrimahan wacyigelinta dhinaca diinta ah, dabcan dad badanaa ku xiran daawada muuqaaladaada iyo wacyigelintaadaba, ma aragtay qof kaaga mahad celiyay oo yiri fariinta aad soo gudbisay alaylee waxbay iga bedeshay waana ku mahadsan tahay cabdurabi, oo qofku yiri wil ma aragtay? Wallaahi haa, in badan way dhacdaa. Horta ujeedka marka horeba barnaamijkan aan u galay waxay ahayd yacni in aniga inta yaroon garanayana aan dadka u sheego, muddadaas aan ku dhex jirana aniga aan cilmi u ii biiro aan ka barto. Way jiraan dad fara badan oo yacni falcelinno wanaagsan aan kala kulmo oo ii sheega in duco aan yacni aan soo tabiyey oo baahiyey oo uu qofkaasi ku ducaystay ama yacni arrin wanaagsan oo khayr u sheegay qofkaas uu qaatay, natiijo fiican kala kulmay. Way dhacdaa runtii, in fara badan aan dhihi karaa. Ilaahna ku mahadsan, alxamdulillah. Marka ujeedkaagii dabcan waa gaartay? Si fiican, insha allah. Yani ujeedkaagii waa gaaray, laakiin waa gaartay inaan uga hara marab insha allah. Weli ujeedadeen intaan noolahay waxaan rajaynayaa inaanan ka dhex bixin. Waayahay cabdurabi, dhallinyarada saagaaga adiga kula midka ah iyo adigaba doorka aad ku leedihiin in bulshada aad wacyigelisaan oo dhanka wanaagsan aad u jihaysaan muxuu yahay? Runtii yani waa door loo baahan yahay in la buuxiyana ay qasab tahay, laanahu dhallinyaradu ayaga waxay yihiin xogta ama sourceska keliya ee bulshada wax ka bedeli kara sidaan aaminsanahay. Laanahu dunidu way horumaraysaa, tadawur la gaarayaa, noloshu yani way isbedeleysaa, annaga keliyana yani saameyn noloshu kumanayn haddaan nahay ummadda islaamka ah, dadyo kala duwan oo diimo badan haystaa jira, horumarka waa ka midaysannahay oo yani sida ay rabaan inay u noolaadaan u horumaraan, annagana waxa loo baahanyay inaan u noolaano oo horumarno. Marka haddii laakiin aan ka baxno sektarkii ama diinkii intaan xagga iska dhigno, aan tadawurkii ama ilbaxnimadii bis aan daba raacno, waxay noqonaysaa shaygii asalka ahay oo naloo abuuray oo ahay in ilaah caabudno sida saxdaan aan ku caabudno inaan luminayno. Laakiin inaan ka harana looma baahno oo dhahno annagu ilaahay unbaan caabudaynaa, horumar shaqo kuma lihin, caafimaad shaqo kuma lihin, ilbaxnimo kale iyo shaqo kuma lihin dhahnana sax ma ahan, oo diinteena ilbaxnimada iyo horumarka iyo tadawurka iyadaaba nafaraysa. Maadaama dadkaas kala duwan aan wax la leenahay oy tahay inaan adduunyada la qaybsanno, inaan tanna aan midigteena ku wadano, bidixdeenana aan yacni kula shaqaysano ciddii kaloo horumar ama ilbaxnimo aan kaga dayan karno wanaagsan oo diinkeena wax u dhibaysa, aan wax u dhibaynin wada. Marka saas darteed dhallinyaradu inay sida ay maadiga ay focuska u saarayaan ama diirada inay wacyigelinta, laa shaka qof kasta oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah wax uun buu diinta ka garanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baray, ama ha ahaato madrasadii koowaad uu galay, ama ha ahaato xalaqaad kaleeto uu xaadiray, waxaas yarka uu yaqaano kuwa u baahan maanta oo yani as wuxuu arka wuxuu leeyahy wax weyn ma garanaysid waxaa sheegtay mataqaanid, laakiin nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri balligu canii walow aaya, iga gaarsiiyey dadka aayad ba allaha ka dhigay. Marka waxaa laga yaabaa hal masalo ama hal aayad ama hal xadiis oo adiga garanaysid qof u baahi badan maanta inuu jiro, inaada kala qajirin oo khayrka aad aragta ama wanaagga aad taqaanid qof uunaad u sheegtid. Taasaa yani aan ku talinay. Waayahay cabdurabi, marka aad fiiriso dhallinyarada Soomaaliyeed dabcan wacyigelinta aad ayay ugu baahan yihiin, waxaa laga yaabaa soddonkii sano ee lasoo dhaafay ninka gudihiisa ku dhashay inuusan arag horumar badan, inuusan arag wax badan oo isagu wax tara ama wanaaga fara ama waxyaaba badan oo markaa uu arki lahaa hadduu dalku burbur u geli laheen inuusan aragaa laga yaabaa. Marka wacyigelintaada dhanka kale maadiga waxaan kaga tiraahdaa oo si dhallinyarada gidaarada jiifa aanan haysan hoyga iyo dhallinyarada lamidka ah iyo kuwa xataa weli waxbarashada ku daalay oo ka niyad jabay, kuwa naftooda wax u qaban waaye, si ay fariin ugu noqoto, si ay wax ugu tarto labada dhinacooda, ma isku dartaa oo xoogaagu ma yahay? Dabcan haa, way jiraan barnaamijyo oo qayb ka ah wanaagu macnaha kuma koobna keliya dacwada ama qofku inuu yani islaamka diinka ama xadiis ama aayad ama kiso bas
ee nolosha wanaagsan oo dhan wanaag ah ama wax walba wanaag ah. Maadiga laftirkeeda, haddii qof aad u faa'iideyso wax aad kaga cilmi roonta oo maadi ah, niyadaaduna ay tahay qofkan yacni walaalkaa inuu wax ku noqdo si positive ah, ayada laftirkeeda waa waxtar khayr la ood qabatay. Barnaamijyo kuwii jiraan yacni kale oo qaybanka ah, tusaalahaan oo kaleeto waxaa jira jaarati ama uryar khayriyon sameyna oo toban taaba jaarati la yidhaahdo, oo xilliyada xaaladuhu ay jiraan daran oo kaleeto ama xilliyada ramadaanka iyo ciidaha caruurta agoonta ama dadka danyarta aada u saacida runtii, iyadoo inkastoo jeclaa lahaa arrintaas inaan xoojino oo yacni inta hadda maanta ay tahay inaan kasii hormarino, laakiin haddana way jiraan barnaamijyaad badan oo khayr kasoo hoosgalaya oo arrintan kuwa socda oo maadi leh ama tacaawun leh ama caawiltaan nooc walba ahaadaan, insha allah waan rajeynaynaa inna sii labilaabo. Waayahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dabcan hadda inta badan aada la hadasho fariimahaagu ay ku socdaan sida aad sheegtayba, wacyigelinta halka ay u baahneyd ma ka qaataan? Oo dabcan tusaale, fariimahaagu waad gudbisaa adiga iyo dadka kula midkaaba, laakiin dadka dhagaysta intooda badan inkastoo aadan arki karin, laakiin haddana waa dareemi kartaa ma yihiin kuwa si guud dhalinyarada Soomaaliyeed fariimaha wacyigelinta ay waxtaraan oo ku tusaale qaas? wallaahi xaqiiqatan horta annaga fariinta waa gudbinaa, dana in badan oo dadka ka mid ah way gaartaa, oo inta fariintaad intii qof ay gaartay waxaa laga yaabaa inuu kuu sheegayo, laakiin qaadashada iyo ku dhaqankeeda dadku si wada gaartay uma wada qaataan oo kuma dhaqmaan. Laakiin in badan oo wanaagsan oo wanaaga taageero u ah oo yacni ama wanaaga sabood garaya ama wanaaga jecel way buuxaan, laakiin waxaa moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba lixdan in xagga kale ay meediyaha ugu badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, markaa tiktoka fiiriso, inta qofee yacni u isticmaalaysa si aan yacni wanaagsaneyn ama inta qofe u isticmaalaysa si wanaagsan marki la combera lagu sameynaya ama waa la isbabar dhigaya, waxa moodaa miisaanka inuu kala cuslaanayo. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa moodaa dadku inay xumaanta kuwan ay sameynayaan inay kuwo kaleeto ay u tahay wacyigelin ay u tahay. Qof waa laga yaabaa inuu soo galo meediyaha, uu soo galo markuu arko dad badan oo khariban ama si qaldan wixii u isticmaalaya, inuu isdhaho wallahi waxaanad qayb ka noqoto, yaa fudud haddii asaan iskaga dhex joogto gruubka inaad ka weecato oo gruub kaleeto dhegeysigood aada badsato ama adi laftirkaaga aad isku dayda inaad dadkan wax u sheegto. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan dhihi karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta boqolkiiba, inkastoo inta badan aan la dhihi karin, laakiin boqolkiiba in badan oo ka mid ah yacni wacyigelinta way gaartaa oo iyaga laftirkoodu way dareemi karaan waxa xun ee meesha ka socda. inta xun insha allah waxaan rajeynaynaa in iyaga laftirkooda ay isdareensan yihiin, laakiin shaydaan uun iyo adduunyo yani xoogaa u macmacaynayso, laakiin maalin maalmaha ka mid ah inay dhinaca kale usoo wacan doonaan rajeynaynaa. Waayahay waxaa soo hadal qaaday dhalinyarada social media gaar ahaan tiktoka inta badan xumaanta ku baahiya ama sida qaldan u isticmaalaa dhalinyarada noocaasi wacyigelinta u baahan laftirkooda, ma isku dayda inaad ka daba tagdo oo tiktoki aad ugu daba tagdo si fariintaada aad u gaarsiiso? Nacam, haa, tiktok waa leeyahay muddo hal sano ku simanna tiktoka waa joogay, laakiin isagu waxaad moodaa bulshada soo gasha oo yacni aada u badan way ka badan yihiin runta. Markaa facebook u fiirisid aad ay uga badan yihiin, laakiin inta badan waxay addicted ku noqdeen oo ay la qabatimeen yacni saadka kale oo way yaryihiin hadda wax, oo inkastoo hadda ay soo badanayaan haddana sida yacni facebooka ama youtube ka kaleeto marka aad wax wanaagsan aad ka raadisid sida ay kaaga soo warbaxayaan si lamida tiktoka ma kaaga soo warbaxayaan. Haddana saasay tahay, waxaan ku dhiirayday inaan tiktok samaysto oon ka daba tago oo xaggaas fariimeyga aan geeyo, laanahu ayaga u baahi badanba qof hadda oo yacni masaajid jooga tusaale ahaan ee shantii salaada soo xaadira qur-aankiis akhrista wax sheeg iyo waani iyo wacdi markasta naftu iskaga baahan tahay, iyo qof banaanka jooga in salaada imaanin laga yaaba inuusan soomin, baahida diimeed ama baahida wacyigelineed in loo sheego waxaa u baahi badan midkaas banaanka ka ah. Marka qofka tiktoka jooga asaaba kaga baahi badanba dadka meelahan kale jooga in wax loo sheego, laanahu maanta dhan ishiisa waxaa ku badan iyo maqalkiisa arrintaasaa ku badan. Marka lafteeda waa joogaa tiktoka oo wax waa ka sheega. Waayahay sidee dhalinyarada inta badan si guud hadda dhalinyarada meesha ugu badan ee laga heli karo waa social media, si haddii la doono in fariin loo gaarsiiyo halka mararka waqtiyadii hore masaajidda iyo meelaha laga wacyigelin jiray bulshada. Marka social media waa haddii inta badan dhalinyaradu ay qaarkood siyaabo kala badan u isticmaalaan oo nin aan xumaan looga baran aad ku arkayso isagoo xumaan sameynaya ama waxyaaba qaldan sameynaya, iyo qof dumar oo sidaas oo kale
dadka bulshada noocaas ah oo social media uu bedelay iyo inta uu bedeli doonaba sidee loogu wicin karaa oo wanaagga loogu tilmaami karaa? Horta waxaa laabud ah markaas shay ku dhex jirto ood caadaysato shayga waa qabatimaysaa, waa la qabsanaysaa. Marka la qabsato xataa hadaa wuxuun u arki jirtay markaad maanta xumaanta aragto oo beri aragto oo beri dambe aragto oo beri dambe aragto xumaanta waxay kuu noqonaysaa wax iska caadi oo basiid ah, maana dambe inaad adi samaysid waxay kuu noqonaysaa wax fudud oo yani shaydaanku uu kuu macaaneyn karo. Marka horta waxaa looga hortegi karaa in yacni bulshada qof kasta awoodi wuxuu leeyahay uu dadka wax ugu sheegi lahaa. Haddii qofka marka maanta wax xun sameeya dadka soo falcelinta ka bixinaya ama soo comment garaynaya oo kaleeto, haddii ay dhahaan waxaan waxun yahay macnaha asliftiisma u adkaysan karo, laama adamiday noqonaya qofkaas inuu shaygii markii dadka kasoo falceliyaan dhahaa waa halowday kaanaa tahay saanaa tahay wuxuu sameynaa ama uu iska daynaya oo wuxuu ka baxayaa sektarkii oo yacni lagu farmuuqay ama wuxuu sameynaya intuu adkaysan waayo ayuu commentiyada uu xiranaya. Marka qofka markuu comment iska xirtana ma kusii jiri karo waqti badan oo maxaana qof wuxuu noqonaya qof waalan camal, lanna asaa wixii soo geliyey cid kasoo falcelinaysa ma lahan, waa la daawaday un beriyu soo geliyey waa la daawaday un iska caararaya. Marka aad waxaan u codsan lahaa dadka wax comment gareeya, waxa aan wanaagsanayn qofka soo comment gareeya in loo sheego oo loo waxaan way xun yihiin way xun yihiin way xun yihiin saan kuma moodeen waa halowday iyo sida hadda ay ku sameeyaan, lanna taasi qofka wax u noqonaysaa tallaal oo ka hortag xumaanta u ah. Laakiin marka adoo oo wax xun wada ama wax aan fiicnayn wada hore u socay maasha allah waa fiican tahay loogu dhaho xaseeda waxaan dadka dhanaaba yani ku faraxsanay xataa adiga khajalaadi ama cabsida ala dareemiso wax inaad samayso way kaa baxaysaa. Marka dadka falcelintooda shay munaasab ah oo xumaanta lagu jooji karaa. Si kale hadii loo dhigo cabdirabi oo ma la dhigi karaa bulshada ama dadka daawadayaasha ama dadka facebooka isticmaala iyo baraha bulshada kale iyagaa xumaanta dadka u horseeda oo sometimes kii xumaanta ma wixii aan fiicnayn soo geliya iyaga ku taageero falcelin siiya si qofka maalin kale uu u sameeyo waxyaabaha qof kalena uu ugu daydo halkaa oo kale. Bilxaqiiqa waxaa ah dadka iyaga waxay yihiin kuwa dadka waxna ku taageera waxna ka digda. Adiga markaa wax sameynaysid ama muuqaal aad sameynaysid ujeedada u sameynaysid iyo hadafka ugu dambeeyo ka leeda marka laga soo tago, haddana waxaad dafiri karin oodan qarin karin dad waxaan aad sameynaysid bulshada u wadaa horabta inaad usoo bandhigtid. Bulshada waxa ay kaa yiraahdaan waxay ku xiran tahay berri maxaa samaynaya ma u laabanay ma bedelay mise waa iska diinay. Haddii bulshadu waxaaga ay taageeraan oo soo dhaweeyaan oo dhahaan waa fiican yihiin waa fiican yihiin moral iyo dhiirinaan hor laha waxaa ka qaaday inaad wixii ku celishid oo ku celishid oo ku celishid. Laakiin haddii bulshada ku dhahaan saan ma aha way xuntaa waxaana kana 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 wax dadkii aada u waday ay soo caynayaan oo kasoo cabanayaan oo soo cambaaraynayaan adigana aad dareemaysid waxaan inaysan fiicnayn qof kasta xumaan sameynaya uu ogyahay waxaan inaysan fiicnayn. Wax aad dareemaysid dadka inay soo cambaarayn doonaan soo caynayaan adina aad dareemaysid inay marka hore xumaan ahaayeen ma jirto naf ama shaydaan kugu sasabi kara inaad sii wadid. Marka wax kasta waxay ka go'daa mushaahidiinta ama dadka wax daawanaya ee loo keenay dadkaasaa marka waxay samayn karaan inay qofka xumaan u arkaan ay buusaan midka wanaag u arkaan ay soo dhaweeyaan. Dadkaas marka dadkan ka hadlayna ee daawadayaasha ah iyagii sidee loo jihin karaa oo loo dhigi karaa dabcan xumaanta taageerina wanaagga taageera qofkan noocaas u yaala sida qaldan waxu wada ka daaya reactionka iyo falcelinta aad siinaysaan qofkaas sidee loo oran karaa? Waxaa loo oran karaa horta in loo sheego inuu yahay dadkan furaha dhaqaajiya. Waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn commentigiisa uu isleeyahay qofkan ama waa arka ama ma arkaayo inuu niyadiisa intuu waxas gashto uu iska soo qoro ama si iska kaftan uu waxaan iskaga qoro. Laakiin hadday ogaan lahaa in awoodda ay leeyihiin oo qofkaas insidekiis ama psychological saameynta ay ku leeyihiin waxaan aaminsana mar hore isticmaal lahayn. Dad badan aysan rabin oo naceenna suuqay ka saari lahaayeen, kuwa badan ay jeclaa lahaayeen inay hore u socdaan iyagaa hore u wadi lahaa. Laakiin horta waxa waaye inuu awoodda aa leedahay uu ilaahay ku siiyey ama waxaa samayn kartid inaad ogtaha ka horeysa inaad dhaqaajisid oo wixii aad ku samaysid. Marka in badan ma oga dadka commentiyada qora ama dadka wax daawada ee falcelinta soo sameeya saameynta ugu badan qofka in ayagu kuleeyihiin ma oga. Wayahay cabdirabi, markaan usoo laabano adiga shaqsiyadaada dabcan waad ka duwan tahay markii loo fiiriyo dhalinyarada kale oo qof dhalinyara oo diinti aada u yaqaana dhanka kale maadiga aada u yaqaana oo intuba ka wacyigelinaya bulshada inay wax noqdaan in wanaagga ay u jeesaan dhammaantood aada u yaryahay. Marka bulshadaas ayaad ka mid tahay dhalinyarada nasiib kale, aqoonta intaa leh sidee intee ku baratay bulshada waxaad u gudbinaysa fariimahaaga iyo ma yihiin kuwa iyaga wax ka bedelay mise wacdigii dabcan
wadaado badan aa jira oo maalin walba wacdiya wacdigooda uusan saameyn ku yeelan qofka dhallinyarada ah. Aad u mahadsan tahay. Horta maxaa la wax yar markaa taqaano, laakiin wax yarka aa sheeg sheegto dadku waxay ku arkayaan qof caalimah oo cilmi badan leh. Anigu ma aaminsan inaa cilmi buuran ama maanta cilmi aan dad la soo hor istaago leh. Midda kale waxaa kala duwan, wadaadadu ninna waa sheekh caalim ah oo ilaahay cilmi siiyey oo kutubba akhriya oo xalaqaadka loo xaadiro oo masaa'isha iyo fatwaadka la weydiiyo oo fatwooda oo masaa'isha ka jawaaba. Qofna waa daaci dadka diinta u sheega. Ani sektarka aan kaga jiro arrintaas diinta waxa waaye daaciyaan ahay dadka waxaan u sheegaa waxaana waa fiican yihiin waxaana waa xun yihiin. Aayaddan soo bartana horaan ka sheega, xadiiskan bartana horaan ka sheega, xalqa la iigu soo xaadiro oo yacni aan ka kutubba akhriyo ma jirto. Saas darteed marka sheekh ama caalim noqon karo laakiin daaci aan ah. Bulshadeena maanta waxay u baahi badan tahay dacwada daaciga noocaas ay u baahi badan tahay. Laannahu masaajidkii in la xaadiro ama xalaqaadkii ilaa man raxima rabbahu oo yacni ka maqan meediyaha maahane inta badan dadku ma xaadiraan halkaanay joogaan. Marka wadaadada laftirkooda masaajidda iyo xalaqaadka kutubada ku akhriya waxaan aad uga codsan lahaa inay sameeyaan barnaamijyo ka baxsan xalaqaadka oo ay muxaadaraad ay qabtaan banaanka ay ku qabtaan oo dhallinyarada inta lagu soo casuumo la keeno oo wax loogu sheego ama kelibya ay soo duubaan bulshada markaas waaqiciga wixii jira ay kaga hadlayaan oo bulshada lagu wacyigeliyo oo meediyihi iyo tiktok iyo facebook iyo meel kastuu joogaan looga daba keeno. La-anna waxaa laga yaabaa wiilkan ama gabadhan tiktokga jooga 10 sano 20 sano oo uu adduunkan joogo wax baranayo inuusan maalinna xalqo ka mida masaajidka aysan xaadirin oo waxba uusan ka baranin. Marka maxay intifaac uma lahan asiga waxa masaajidda ka socda. Qofkii doonto ilaahay ku ilhaami waaba ku ilhaami, laakiin kan wax bedelaya. Kaasna waxaa laga yaabaa masaajidka joogo wax soo bartay cilmiga bartay dad wanaagsanoo u doontaa biri u tagaya kuwaas u sheegaa. Laakiin dadka wax qaribaayo wax gedinaya waa dadka meediyaha jooga oo dadka caalamka kale la falgalaya, waa dhallinyarada yaryareeda guryaha joogta ilmihii soo koraya mobeeladii haystaan internetkii daawanayaan facebookii arkaan youtubekii tiktokii. Halkaas in awood badan la saaro. Haddii kale wax masaajidda soo xaadiraa la weynaa xalaqaadka ilmihii soo koraya oo la rabay inay masaajidda imaadaan oo xalaqaadka soo xaadiraan xalaqooyin kaloo tiktokga ka socda iyo facebookga aa ku socdo. Marka beri inuu masaajidka soo xaadiraaba adkaan doonta. Marka masaajidka awoodda saaran in loo weeciyo bulshada lasoo dhex geliyo taasaan yacni aan aada u doorbidaya. Fokaskaygana waa taa. Ani aan marka horeba xalaqaad kama akhri jirin kutubo oo cilmigeed ma lahayn. Tan facebook iyo wixii lamida yaalan insha allah inay xoojiyaan ku dadaalaa. Marka hadda waxaa loogu baahi badan yahay waa in wadaadadu xitaa laftirkoodu ay social media soo galaan oo dadka ku wacyigeliyo. Naam, bilxaqiiqa taas ayaa yani maanta baahida u badan ee loo qabayta. Wayahay, dabcan muddaas soo waday in dadka aa sida ugu wacyigeliso baraha bulshada. Adiga keliga ma tihid wadaado badan aa jira iyo shiikhiyo mashaayikh kusoo dhiiraday ee social media oo uu ka mid yahay sheekh Kiyaabi oo uu ka mid yahay xitaa barta tiktok uu kaga daba tegay. Marka markii loo eego bulshada ee fariinta ay ku socoto in lala hadlo la rabo oo iyaga xitaa social media looga daba tegay oo meel walba looga daba tegay, maxaad u malaynaysaa mustaqbalka in wanaagga ay usoo jeedisan doonaan oo fariimaha ay waxtiri doonaan iyo in ay indhaha ka dadan doonaan oo intooda badan ay halkaa kusii jiri doonaan? Runtii waxaan isleeyahay oto mar kasta niyadda wanaagsan ama inaad wax wanaagsan ilaahay subxana watacala aad ka rajaysid afdal ah. Ilaahayna wixii aad ka rajaysaa inta badan laga arkaa oo laga helaa. Ilaah waxa ka rajaynaynaa in dhanka wanaagsan loo soo weecdo, laakiin haddana ma la inkiri karo mana la dafiri karo saameynta xun ee social media uu leeyahay. Kan wanaagsan yeerisuu kaaga rabaadi. Marka qofkan dad wanaag in loogu yeero waxay waajib ay ka saaran tahay dadka muslimiinta ah ee wax fahmaya inay midka wadada qaldan ku jira ay u yeeraan. Laakiin wadada qaldan nin ibliis la yiraahdaa dadka ugu yeera oo kaa energy badan oo ilaahay ballan la soo galay oo inuu dadka baadiyeeyo ilaahay ballan kula soo galay. Dadku marka si fudud oo yacni ka fudud marka wanaagga loogu yeeraysa usoo aadaan ay dhankii xumaanta ay ugu badanayaan. Maalinba maalinta ka dambeysana wax kaa yaabiyo oo cajiib leh oo yacni aadan dadka ama bulshada aada ka filan karin wax noocaas inay ka dhacaan yaa arkaysaa. Haddana laakiin weli damiirkii islaamnimo iyo dadnimo ee dhallinyaro soomaaliyeed uu nool yahay oo markii shay weyn u imaado haddii lagu qayliyo lo war waxaan maxay dadku ay la yaab ay ka muujiyaan weydinta dhowr dhacdo oo goobjoog usoo aanay way jirtaa saas oo kale
oo wax la yaab leh inta la soo bandhigo oo wiil oo kale wiil iyo gabar oo kaleeta waxaa laga yaabaa inay kaamirada hortu inta iskugu imaadaan ayagoo yacani yacani isdhunkanaya oo kaleeta intay bulshada hortu ku soo bandhigaan ay dadka kaceen oo yacni sinaan miyaa dembaysa dhaqanka masaanu ahaa kan mar dambe qof dambo sameeya waa la waayay waana markaa kuleeyahay dadku haddii awooddooda ay arkaan iyo falcelintooda inay qofkaan saameyn toosa ku leedahay iyagaa wax kasta joojin kara marka insha allah waxaan rajaynayaa in wanaagga uu xoogaysan doono mar kastana wanaag iyo xumaa hadday meel ku diraan ama iskugu imaadaan sida ilaah qur-aankiisa uu ku cadaynayaba xaqa ama wanaagga guulaysan doono waya gabagabadii barnaamijka ayaan kusii socnaa cabdirabiyo cabdirabi fariimaha aad soo gudbiso iyo dabcan wacdiga iyo waxaad sheegtay inaad daacita oo dadka diinta aada u sheegto oo qaladka iyo saxa aad uga kala timaamto waxay kalihiin si guud dhalinyarada soomaaliyeed ma u baahan yihiin waqtigay u baahnaayeen ma la joogaan nacam yacni fi ay xaal horta qofku inuu wax loo sheego adduunka yacni qofka darajada ugu sareeya cilmi noocay doonta aatay ka gaaray weli waxbaa ka maqan macadala anaga masaakiin ah oo yacni cilmiga u ooman oo baahanaana iyadoo mar kasta cilmiga baahidiisa aysa dhammaanin haddana xaaladan lagu jiro iyo saameynta uu nagu leeyahay social media oo ah mid aan la qarin karin aadaa loogu baahi badan yahay maanta mobeelku qofka naf ilaahi subxaana watacaala ee abuuray ee wanaagiisa xumaantiisa og marka laga soo tago waxa labaad oo qofka og oo ka mara kici kara mobeelkiisa waayo xaalad markii dhallinyaradu waxay gaareen intay la qabsadeen mobeelka ay qabatimeen mashquulaha xataa inta badan ay u qaataan ay ku isticmaalaan yacni waqti yar uu qofka xaaji soo gudanayo oo suuliga uu ku maqan yahay ma ka maarmi kara mobeelkiisa mobeelka uu saas ugu baahan yahay hadba wixii uu ka dhex arkaayo saameynay ku leeyihiin ama si psychological ah oo nafsaaniya saameynha ugu yeeshaan ama si toosan oo noloshiisa iyo rotiinkiisa iyo jadwalkiisa waxaa ka bedelaan marka waa qasab meeshaan waa la isdhex marnaa gaale iyo muslim qof kasta fariintiisa ku wadaa dadkan oo soo saartay social media qof walba business ka sokow ahdaafaa jirto oo laga leeyahay iyo bolosi iyo dan laga leeyahay marka ninkan waa shaqaysanaya ujeedkiisu wataa annagana marka inaan ujeedadeena wadano oo fariimeena diinta aan dhexmarsano oo sida midda dhaqaalaha nin walba hadda maanta ganacsile wuxuu leeyahay page facebook ama tiktok oo uu kusoo gudbiyo productigiisa iyo badeecadiisa uu kusoo gudbiyo annaga marka islaam aan ahay diin aan leenahay dhaqan aan leenahay waa inaan helnaa qanaayaad ama kanaallo annaga aan leenahay oo islaamka ah oon ku gudbino qof kastayna waajib ka saaranta waana la weydiinaya ilahi subxana watacala hortiis marka dhaqaaqaayo maalinta qiyaama qofka ilaa su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah imise intee la egaa ka qayb qaadatay inaad diinta islaamka dadka aa gaarsiisid ilaahay waa kuu nimciyey caafimaaduu ku siiyey internetuu ku siiyey mobeeluu ku siiyey awooduu ku siiyey iska qor wax wanaag wax xumaanuu aragtid dadka iskaga qor wixii intay doontaa ka falceliso intay doonta ha qaadato adi waajibkaama saaran laakiin fariintaada gudo marka adi wanaag iska qortid anuu iska qoro mid kale iska qoro waaba iska wanaagsanaanina annaga dhanba way ugu dambeyntii fariinta talada iyo tusaalaha aada siinayso dhalinyarada soomaaliyeed iyo si guud bulshada soomaaliyeed maxay tahay bulshada soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa wixii annaga hadda ka hor nalaga bedelay waa nalaga bedelay saan dib ugu soo celin lahayn annaga inoo taallaa laakiin ilmaha soo koraaya ilmaha yaryar ee soo koraaya maantay wixii ay arkaanay ku koraan waxaa jirta caruur yaryar oo afar jir ah oo shan jir ah waa meesha lagu talagalay cunugaas maskaxdiisa ay fresh ay tahay oo wixii lagu shuba ay weelaynaysa ay qaadaysa hooyadaa waxay haysataa mobeel waxaa ugu jira tiktok ilmihii marka markii ay rabto inay iska mashquuliso ama ooyaan way u dhiibeen way ku sabee ma oga ayada marka waxaa kasoo geli kara oo tiktok cunuga tiktok soo gedinaa waxbuu arkaa mid kaleu gedinaa waxbuu arkaa mid kaleu gedinaa waxbuu arkaa waxaas maskaxdiisay galayaan mafahanti wuu ku koraa marka wuu ku weynaanaa berri ma jirto cid ka dhaadhac siin karta war waxaan waa xun yihiin ama waasaan la-anna hooyadii oo macalimadii koowaad ee adduunka ahayd aa waxay raali uga noqotay waxaan u daawado marka ilmaha markay yar yihiin wixii lagu shubo waa la weynaadaan carabta waxay dhahdaan man shabaca alaa khuliqin shaabac leh soomaalida meesha ay ka dhahda waay waxaa barato waa baaska marka jiilka koraaya aan ka bilowno dadka markii hadda xoogaa iska weynaadaan waxaa laga yaabaa inay aqliyaystaan kulli hadda macnaha dadka aniga agekeena waxay yaqaanaa yaraantoodii nolosha say ahayd dugsiyadii la dhigan jiray wanaagii horaa weli ku dambeeya xumaantu mar dambe oo wixii ka dambeeyey 2015 xoogga internetka uu soomaaliya uu kusoo bilowday laakiin cunuga shan jirka maxaa u malaysaa marku intuu la koro 20 jir iyo 25 jir uu noqdo cid ka fuujin karta ama ka tirtiri karta ma jirto
marka ilmaha waxa aad u talna ilmaha in laga bilaabo ilmaha koraya maskaxdooda in laga badbaadiyo waxaan xumaanta ah ama waxaan ka socdo oo xagga wanaagsan ilmaha loo geeyo qur-aanka loo dhigo madaarista la geeyo maadiga la baro cunugu markuu maskaxdiisa mumayis uu noqdo wax kala saari karo 15 jir uu noqdo oo xilli yacni kalifaad uu gaaro ilaahayba uula xisaabtami karo markaas asoo xumaanta iyo wanaagga kale yaqaano imaana laakiin cunugu xumaan lagu tarbiyeyo ama tiktok ka soo bilaabay way adag tahay xaalkiisa hadhowna macnaha kuwaan hadda waaba la wacyi gelin karaa waxaan la wacyi geli karinaa marka aa ka imaana marka taasaan waxaan jeclaan lahaa in xoogga la saaro 100%. Aad ayaad u mahadsan tahay Cabaas Cabdi Maxamed. Waxa uu ahaa Cabaas Cabdi Maxamed oo dadku ay u garan ogyihiin Cabdurabi oo todobaadkan marti ku ahaa barnaamijka madasha dhalinyarada oo todobaad weliba xilliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa todobaadkan inta uu socday waxaanu kaga hadlaynay wacyigelinta bulshada iyo doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin in bulshadu ay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan wixii wanaagka ku jira. Mar kale aad u mahadsan tahay Cabdurabi. Waa guud ahaan barnaamijkeena madasha dhalinyarada todobaad weliba gooraan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi noogu eeg barnaamijka waxaa sidoo kale u mahadcelinaa kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada ka shaqeynaya barnaamijka inta uu socday. Intaanu barnaamijkan lacayna ku kulmi doono waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.